السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أربعة عرض لهم جوبي. يا أذي وينو سفر استيو بقى أدباريني سلام يا سولو هذا أصحابتا and بريان وحا أد يأد لوغه اللي أو دي درين جيروي طبعا and أرنتا دي سيساي يو أرمضا يو هولها and normally and ninka qaad iska eriyanayaa baqti badan uma helo laakiin got few words van raayna ka dhaho insha Allah soo dhawaada nin saaxiibkeya oo rebari and hadal aan qoraalkiisa ka akhriyay baaruntii ugu dhaliyay inaan clipaan aan duubo and wuxuu yiri hadda ka hor ba waxa jir jiray gorgor gorgorku way wa taqaan la duula and gorgorku ukuntiisa wuxuu saartaa geedaha korkood jaa ukuntaas markay koocdaba oo xub dhacsataba oo hore ka duuleysa and marka gorgorkii ukuntoodii meel u saarnta reerkii reer gorgor ah oo ukuntoodii meel u saarantahay ba waxa dhacday dabayl yar ba timid hal xaba ka taraarxday dhulka meel bacaad ay isaga dhacday waa iska sii taraarxday say u taraarxaysay waxay u gashay xero digaag islaan digaagada isaga fariisatay islaan digaagada macnaheedu waxaan ku wadaa digaagad oo hooyo ah baa isaga fariistay ukunteedii u haystaa iyaduna meeshii suu isaga koray warmka ahayd hadhow qubkii ka dilaacay doorooyinkii kale iyo shimbirihii yaryaray oo digaagga buu iska raacay sidii buu ku koray hooyadani digaagadaahi way og tahay oo gadaal bay ku ogaatay bahalkaan inuusan digaagyada u ekeyn ukuntani meel kale ka timid laakiin waa hooya waa iska korsata waa iska haysata digaagadii oo weyn yaa gorgorkii oo weyn baan ka wadaa digaaga la koray baa wuxuu arkay gorgor weyn oo saa hawada u haabaya baalu intaa la egyihiin yaa oo saas dhulka saa u eegayay saa intuu firiiri allah haddaan mar gorgor noqon lahaa hooyadii intay qasashay waxay ku tiri war gorgorkaaga ma ahane soo saad hawada uma duulan bii haddaan mar gorgor noqon lahaa isma oga inuu gorgor yahay yah because buulkaas yarka iyo digaagadahaas ku dhex karo laakiin isma oga inuu gorgorkaasoo kale yahay hawada geli karo hooyadiina inta saas tiri mar la faahfaahinkaa iska jib gorgorkaaga ma ahan gorgor ma gaartid digaag baa tahay sidiisii buu digaaggiisii isaga haystay isagoo diiqii isu haysto sidiisii oo digaagada isu qabuu dhintay hadda waxaan ka wadaa ayaamaha waxaan aada ula yaabay dadku inay isdifaacaan oo damiirkooda difaacdaan oo dalkooda difaacdaan oo gardarada diidaan waa okay waa fine laakiin waxaan aada ula yaabaa dad badan dadkoo dhan ma aha dad badan oromaana qaadanaysa waa nala qaadanhayaa waa nala cunahayaa waa nala waddanka nala kala wareegahayaa waa nala war oromaso oromadii ma aha dadkaas masaakiintaayo garowa joogo hargeysa joogo koonfurta aada uma soo gaarin meel walba oromo iyo amxaaro iyo etoobiyaanso ma aha kuwii intaan u qaanay annagoo qaxootiya jaariyadaha ya booyasooyinka iyo waardiyaha iyo noo aha hadda waa nagii usoo qaxnay ma kuwaasoo noo soo qaxay baa waddankai la qabsan kara maxaa ku dhacay hankii soomaalida maa la manage gareeyo waa xamba u arkaa anigu resource man power tools lagu soo didayo beeraha lagu falo kalluunka lagu soo daabulo waxyaalaha ay diideen soomaalida inay ka shaqeeyaan ha looga shaqaysiiyo ha looga faa'iidaysto ha la register garey ha la manage garey laakiin waa nala qaadanhayaa maxaad waa nala qaadanayaa waa lay cunahayaa aniga dhan waa layla tegahayaa dhulka layga xoogaya waa science of daciifnimo wey qof kugu soo qaxay oo aad aragteen dhabooyinka ninkii maray baa maray waxaan drive gareeyey from gaalkacyo ilaa boosaasaan drive gareeyey saasay u hayaan dhaba jidka aragtay iyo qoraxda aragtay ma dadkaas
baaku adiga ku qabsan kara ma ma har hanka you see moqti horta mid kale the more ay maqlaan wana la qabsanahay wana la qaadanahay waa wadanka la qaadanay soo ma ogidin inaad moral kooda kor u qaadaysan oo aad encourage gareynaysan ba inay diiradaan oo islaam oo dadkan waa babane intaan ka baqayaan hadaan mar ku soo darna ka warramo marka waxaan oran lahaa in my humble opinion fikradeeda gaaban waxaan oran lahaa hal la joojiyo hal iska celiyo ninkii colaad wada ninkii rabsho wada laakiin dadka soo qaxay waddanka yimid koow amnigooda hal la ilaaliyo hal la daayo number labo hal laga faa'iideysto waa manpower waxa xamaalka iyo loojitaynta iyo alxanka iyo dhagaxa iyo meel walba waxa qoday waa iyagii wey disa waa waa tools ilaahayna siiyo mid baa inta saa u fadhiya qayilay buuxu ku leeyahay wallaahi billaahi oromadan shaqadii baa nagala qaaday kaka marka hore get up adigu oo do the hard work haddii kale somebody has to do qof kala samaynaya oo u diyaar waxa adigu aad ka faanayso anigu waxaan isku lama qodi karee rag baa qoday cidiyaha ku qoday aan xataa u baahnayn badeel iyo in la siiyo this a hard working fellow muslim african ah oo wadankeena yimid marka yeena noqonin ya gurgurki soomaaliga hanka weyna diiq yaana iska dhigi ya digaaga waxay aragtaa ma ka diday nara ma na qaadana what's this arama se ku qaadan kartaa adoo qaxootiyad intaad wadankooda u qaxdaad aad ba saddexna guriga kaaga shaqayn jirtay mid kuu dharka kuu dhaqa mid albaabka kuu fadhiya ya madaxweynahoodii hore u ahaa meel sanaawi miyuu ahaa ninkii yiri markii rabshaduhu ka dhaceen etoobiya 90s-kii bay ahayd uu yiri etoobiyana waxay isu malaynina haa isu malaynina soomaalidoo kale wallaahi gaajaad u dhimanaysaan buu yiri bilaah soomaalidu waddankooda si u burburiyeen sidaa too tahay they survive everywhere because they are creative people hadda iyagoo soo qaxay oo waddankiina joogaa jaariyad u tiin buu yiri because waa dad iscaawiyo oo ehel ah oo walaalaa laakiin idinku haddaa waddankiina iska burburisaan buu yiri wallaahi gaajaad u dhimanaysaan this was an Ethiopian prime minister ray dadka noocaasa leedin waa na qaadanayaan iyo waa rakan iyo adduunka immigration kuwaa socod yaa naga guurays badan oo naga taariib badan anigaygan hadda idinla hadlaya qaxooti waddan kale ku nool you cannot say in one hand waxaa noqonaya the most immigrated society oo adduunka oo dhan ku nool everywhere aad aragtid anigana markii dhowr qof isoo gasho waxaan oranaya waa wareey waa lay qaadanayaaye waa lay qaadan you can't have the cake and eat it bilaa haddaan nahay dad dhowrsoon oo wadaniina oo dalkooda oo anigan idinla hadla maanta aan joogo oo aana weligay ka bixin oo aana rabin qurbe oo aan xalaashanahayo oo aan dhaqan iyo asluub iyo wax walba xeerin ilaashanayo waan oran karaa markaas dadkaani ma rabno oo ay kristi oo ay fidno wadaan oo ay dhibaato waan oran karnaa markaan dadkan waa in la xadadaa wadadkan waa in la qabtaa dadkan waa in laakiin annagii baa adduun oo dhan aadnay markaasaan leenaa dad macfi naga soo raadiyey arrintaas waxaan leeyahay marka ma lihin waddankii u horreysay you see populationka imaraats 82% haddaan xasaxsanayn intaana barnaamijkan aan gelin baan wikileaks ka fiirinaya 82% waa ajnabi asian u badan waddan ka shaqeeya dannad imaraats ma in qatar waa 87% waa immigrant markaasaa leedihin niman yar yaro oromayo masaakiino hard labor ka sameeyo musqulaha qodo wax walba ka shaqeyn I think anigu waxaan u arkaa opportunity fursad baan u arkaa kamana uu hadli karo nin qaad cuna oo aan shaqaysan oo berkin saa u fiirsan tahay intuu soomaali cable tv daawado ama facebook life daawado soo galo inuu dhaho oromaa waddankii qabsatay shaqooyinkii bay naga qaaday adigaa shaqaysan waayo lazy lousy ah oo nagging halkaa la fadhiya ah la fadhiya waa hard working people waana fursad ay tahay in laga faa'iidaysto laakiin macnaheedu maaha jaanta rogo they have to waa in la nidaam gareeya waa in la register gareeya waa in la yaqaanaa who is who waa in resourcekii iyo markaan helo laga qaadaa fingerprint iyo wax laga yaqaanaa wixii wax qarabe meel loo aadayo taxi laga qaada la nidaamiya laakiin oramaa na qaadanays intaas waan ka han weynaa dad la qaadan karana mani amaankoodaan kontrooli karna annagaa jahayn karna
taas intaasan ka oranaya waa doodo ayaan taano dhan socday marka laan leeyahay marka gorgortii ya gorgortii digaag inta la koray digaag ismoodi oo yiri alla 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 hadan gorgor hala mar un baan duulaa yaana noqonay gorgor waan nahay ya Thank you very much. Ismail Abdulrahman already was so Google Grey. 89% in United Arab Emirates were immigrant. 89%. Can you believe? Fee money may be here. A good joke. Any given day, but we sell into the portal of Ankara. Like you, one of the garden, a yay. One of the hoga, a yay. One of the grown, a yay. This is why I tell mommy, sir. Hoga anaga laftigeeni Soomaalida hanka weynay oo the leaders of Africa the orange yeah yes Africa somehow burbur iyo waxba inta lagu dhacay waxaan noqonay gorgorti doorada ya xerooyin qoxood iyo balaay inta gal anaga oo dhan ba hoga an mid asalam sikr noqdo dibadda jooga anaga ba kokowad mid gudhihi jooga hoga iska duruf anaga oo dhan ba waxaan u maleeynaa hankeena wax gaaray marka waxaan leeyahay come on Soomaaliya Romanna ma qaadan karto dad masakiin oo halkaas anaga naf naga soo raadi let's manage them let's for our best interest again aanu isticmaalno inaan ka faa'iideysano taas intaasan ka oran laha aan aad dad u mahadsantiin waxaan galay in la soo socodsiinaya insha Allah tomorrow safar baan ahay wadanka aan soo socdaa hadii Allah idmo magaalada Muqdisho magaalada Hargeysa magaalada Booyin baan soo booqan doonaa insha Allah ma raba time iyo film iyo details too much inaan bixiyo laakin asxaabtu way ogyihiin waa inoo Hargeysa iyo Muqdisho insha Allah and tomorrow I'll start my journey halka kan baan kasoo qalab qaadanayaa hadii Allah idmo and walaalaha meel walba joogtaan waxaan leenahay qaadku yaani mar baa dadku waxay dhahaan hore adigu wixii la soo qaadaba qaad ma kor ka saare wixii la keeno qaadku yes wax walba waxay ku leeyihiin oramaan la dishay hababababa aga qaadkoodina waa cunaya markaasuu asagii oo qaadiraysan oo qaadkii cunay oram inta uu yidu madaxa faas kala garaa you see waxa la oran karaa first wuxuu siiyay dowski uu ku seexan lahaa ya kadib markuu seexday uu madaxa ka garaa If you want to win from Oroma, the best thing to do is economical boycotting. Qaadka iska daay. Waa qolooyinka qaadka qaatan kala hadlay. And comfort qaadka ay ka qaata, gumeysi kala ku socda halkan. Yeah. If you want, waxyaala hadda aad aragtay right now, Mareykan iyo Turki wax kala haysa aragtay. Waa still, waa bir dhan oo Turki dhoofin jiray baa la yiri. 50% oo still taxi lagu saaraya. Ya, tarif. Turki shilinkiisi halkiisi waxaan leeyahay halkii boqolkii dollar oo lagu sarifinayay dollarka 300 oo liiro, today wuxuu maanayaa 600 oo liiro. Mareykanka ayaa dhabar ka jibiyay. Dollarkiiba cirka galay liirihiin hoos buu dhacay. This is economical war. Soomaalina borsay me tokorte leeyo raa diyaarad diwaatir war lacagta diyaaray oo galna qad been qaadanay millions of pounds markaas ay ku leeyeen Kenya balad hawl naga qabsatay iyo oran ma kan leeyo you are funding in Kenya ay disho you are funding hormuud gantaale inay ku dhufato telecommunication keen you adiga fangareynaya Soomaali hadda taad qad adiga mani ku bixinay inay xadgudub ku sameeyaan simply kaf hadda ka siisi million 567 million baht no that was sorry my mistake that was the cost of UK akin Somalia millions wa 240 million baht top of my head hadda halkan kuma hayo accurately wa Muqdisho alone ya oo Muqdisho alone 900 hadda idinka fadhiya isugu ka dhufta 900 iyo konton jawaan ba kasoo dagata oo lagu dhuftey 400 iyo konton 900 iyo konton jawaan ba kasoo dagatay today Muqdisho kaliye I take case study as Muqdisho because waa meesha aan resource keedi information keedi si fiican waayo waana magaalo madaxdi 900 iyo konton 400 iyo konton ku dhufa adu waa one day 900 iyo konton jawaan 400 iyo konton ugu dhufo waray ugu dhufo wiilki faraax fududay me ragii la shaqeeyay meere qadi intaas waxa ku sii dhufataa 30 days ku sii dhufo
انت سوا حكوا سيد لفتا تاني دايس كان 12 months كوا سيد لف come on give me a calculator yeah باقي يورا الحساب تسمان yeah سقال بقول لك كنت لو قلت افر بقول لك كنت come on somebody tell me حمد حرب او الكالكوليتر كغير كاول جري اوكي لاك سو قال سي this is what we are paying every day. I thank you very much, Abdullah Bihi. Wa afar buqol iyo labatan iyo toddoba kun iyo shan buqol. A day, a day. Give me a month, you see. Afar buqol labatan iyo toddoba kun iyo shan buqol. Kadibna waxay igu sii dhufataa laba iyo toban bilood igu sii dhufta. Come on. Abdi Farax Qaahir aad u mahadsanta. كوسي لفتا if I'm not mistaken if I'm not mistaken how much was it هدي اللي بيتهم بلو كوسي لفتا لابا بقالي افرتر مليون something like that way وو more than Somali government is annual budget بكروسي لافيسا بكاس اللي يدلقا لسين economic boycotting كاس ادون كالسكوها yeah وكا thank you very much 153 million سجال بقول أكل وحكل لمن بقول 153 million I remember this 153 59 million pound and every year مقدش كلي ويا ومقدش كلي and then جبل لامبا سورتي شهر شبل ما من قبل ذي ذا دل دلا هبي يهدو بنت لامبا لا ورا أنا كنا واقع أنا لوك أنا قاتك ورا هبي وابا حسن شق محمود جوجي مركز أنت سوي استعجب يرى أنا عارن ترى أنا كنا مخصص يعني واحد قلت إنه لي أنا حارن تي ذا نلود تاني أتمنى هري بنت لا يعني سياسة با والحبا خلافات با سعودي حسن كحماس بكاه لكن حارن لما منوع بيير أنا قال لي سيداي this is the Somali that man to joke مرك إن سام سينز هذا الكي يهرادان كل نقطة إن أرما كشكيان ده وابا نقول أيام بن نك مال كيسيو لا ندري يتوبيان يكينات نكاز مركانسنا ودالن أو قادر يسن إنه لا ولا بلا أرما وأنا قادر يسن الله يله ومنتاليتي كن نك قات قلنا weakness والضعيف خن كيسو يري إن هرجيسة I'm going there tomorrow ونص على هرجيس عشان قبل هذا وهل مليون يا ووسيرك هراء مالية سومالان هل مليون is debt كل a day can you imagine و 1,080,000 dollars a day this is a و قرمة صحة because سومالان قاد كي system بقصو قلا هل border بقصو قلا custom دولة بالعكا قاد بقول is debt مليون بحالة بقول is debt على بقول مليون يزداد كل دولار وكاسا ادي بنت لان ساس يا حمر لما جبار كيدوي قال قاعي بوساسي يا مرك الاسكتر كفرت لما جبار بارك والله وضع جب مركاسا اللي يا we are going to build a nation nobody you know yes I'm one of the biggest supporters man لكن in reality nabad iyo nolol lama heli karo hadaan qaad wax laga qaban hasan iyo amni ma iman karo hadaan qaad wax laga qaban how do you expect african amison may laga baxaan how do you expect amison inay baxaan askarigaagii baa hadduu toxicated mentally wounded drug addict iyo saas yahay and I don't want in an askarta Soomaaliyeed oo dhan ku gafo rag sharaf leh oo xayi ah oo saraakiil ah oo dhalinyaro ah oo culimba ku jira laakiin unfortunately ayaan darro majority-gooda oo dhan qaad bay cunaan askari oo dhan intooda badan qaad bay cunaan muxuu nin qaad cunaa ana cunu jiray waa taqaana look at qofka qaad ku cunaa waa lazy waa hawsi waa xayi ahayn waa wahsi waa shaki highly likely wuxuu u badan yahay wuxuu difaac iska daayay inuu asagu qori isku dhufto intu istakin isaas leh habadiis inuu asagu he is dangering himself inuu asagu isdilo wuxuu daay daay waxa laga yaabaa and I'm using again experience igi man kaal leh waxa laga yaabaa oo dhici karta qarax uu jeedo halka maraya inuu isdhaamalaha qarax ma aha adig in lahaagu waayay
أسوي قات كسر ده إسكاد سيلو صوص صوص أني وان أركتين هادات كنترول هذا في رسالة مرنا مركي علا يانا ساسي كوكس البودية قارب قلنا بيكرك فوليا أديك يشرب كان هو حقنا بيدم كدنيا مرك أيس علا إنه صوص cause is ودالي وقادرسين what's the definition of قادر dad qaad ku cunaa waxay dhahan waa cid wax laga sheegay maaya anagii baa qarnay dadka qaad ku cunaa waa marqaan iyo qaadiru qaadiru waa nin jajaban waa hangover waxa ay dhahan cadan waa nin jajaban oo daalan oo wax walba ka wahsanaya oo wax walba ka shalaynaya oo asagoo dhan isnaacay oo soo cuskay oo iska hamaasanaya oo saa qoraxda dhibayso dad qaadiru ninka saasi askari ma noqon kara marka asagii baa bas dibare how can he protect the public من أسوأ حالات دي سكجرة. مرخانا وفضيد وأنا ترى وبببببب. وحبسين الآن وحسلون الآن ومسكح الآن. مرك لبضك لبضح على ضبة ميت قدنا وضد مفعنا. مرك وحبي يلا أورن أنا أقول سي وحبي يلا أورن نبض يلا وضب لبا أمسو أمسون ولقد ما بحيس. أنت هيك لقي هلا أسكري سوماليو ديسبلين لو ساس ويلشي لورنجري جريد مديدانو جفك وما دول قاتانو شاك هاي أفري كولن جلجلجري what was the difference كواس يكوان مان قاد مي أنجري كواس ده إذبل هاي أمر قاتا كوان نفر كايو دهلنو بس فيري إلهي إن كل شيء فيري and you can google this حسن شيخ محمود أفكي سكير إن كبدل بقول أسكري ما استغفر الله I'm not quite sure بعد ما أكتر هذا أحد واحد دولة حسن شيخ محمود 2016 سنباري جوجلي الشباب بقى أنت قلت يدو حكيت شيء سدات الأسكري أو سومالي أو هردي صلاة الصبح مر معها ولا بام معها نور مر بين عالم مر الله على مركي قات كطوفان أو ساس انتقل الداتان بقى أنت لو يمد ماذا حلقة تكتر why because qaadka ayaa wuxuu u hooda deynaya cadawga qaadka ayaa wuxuu u hooda deynay hooda deys ninkii qambay qaal oo qof dagaal ku jiro buuq lagu furo la hooda deeyo ki kala ka gaarsiinay markaa bash yaal dagaal gal jiray qaal isfir fir jir ana kamid ha waagan dibloga kaas bilaa digi jir markaa in la dhaho markaa in a way anigiiba I am going markii hore waxaan ka soo horjeeday in Soomaalidu maxay u leeyeen oromo laakiin hadii qaad la cuno dii lacagti dalka iyaga la siiyo deewas waa iman kara qofku inuu dhaho horade anigu hadaan iska qeylay shilkan arkan oromo iyo kenyati Ethiopia siinay deena inta ii yimaadaan anigana imaamushaan badaydana qaataan anigana qaadkiigi isoo kordhiyaan deewa it's only common sense waligeen ma aragtin adduunyada lama arag lamana maqal laba dal ya oo erga isu dirsaday ya Kenya erga u dirsatay Ethiopia oo le you are crossing our market we want to fair share in the market in Somaliland we want to bring Mira in Hargeisa waxaan rabnaa competition ila asaano ya la magacayda si u bartaan baa igu daray ولا تبي نروح على نو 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 يو كانت دي سي ساور ماركت انا قاعد اسكل هلكاس اكس ماي احمر كونفرو دم بعد ينتقل هاي ينتقل انتاس بعد ينتقل هاي ينتقل this is the current climate حاله لو جيرو اتاس ليدر هذا الصومال راهو كرهي هذا السال انيو فروم ذا توب تو ذا بوتوم انت ميدكا او تكتيت او حيالها ان كلا ياب انجليزك توك مي years been uqaat in al masuuliyinta ingiriiska ku qancinna qaadku waa dhibaato evidence-iga inaan keenno inaan cadeymihi soo raadin inaan waa waray dhaan inaan reerihi burburay inaan intu dibgay inaan isbitaalada wareeg inaan yaani soo hor dhignay ninka ingiriiska baarlamaanka joog because he doesn't know baba yaqaan qaadku cat what cat are you talking about meow cat hata marba ku joog garan jireen laakiin once they realize waxaan dib jiray inuu yahay oo ay evidence-iga arkeen oo ay baaristi sameeyeen kalmadayada kaliya kuma qaadan waxay dhahayaan okay James Brokenshire buu ahaa
and crime and prevention and drugs and crime prevention minister boa niki commission grey oo yiri research baan dalbaya one year in la soo baara qaadki dhibaatooyinkii iyo waxa sheegaysa inay wax ka jireen in kale markii la soo ogaaday go'aan bay qaatay Soomaalida madaxdeedu waa totally different from Hassan Sheikh Mohamed from Kikori every prime minister every mamul gobolad every ra'iisul wasaar mid aan la kulmin ma jiro mid walba wuxuu kulay warac waala ma sha Allah khair Allah shaqo fiican ba you are a hero so أنا جوا فرحة وحاس ليه ما إن شاء الله هضوب الجرو الصدي إن الشغف عن سميني يتميني سوحو أدمت جري قات إنه حنية يسي قات قوة مصيبة كاسو سير عليا ومصيبة قرا بالك وإن له هرتة إن his own words حسن الشيخ محمد العيري قات قوة مصيبة قرا أمني جو يكسر جيدا قفام الذي ببربوري بالشدي ببابي this is the president of Somali or sadly his own words أمني أمني three times بقول علي so if you are saying this وأكتهي كتابنا أتكون مرتي إن دنت دتك يدلك كشقيني why are you not acting مو حدا أركرين ونسوي كله كنا مو حدا أركرين قرر ماذا هلا قم منو لول كريه كسوق قرر أنت هاد بتورط على تاكس داي فرماشو كورت برستر وأجيه he knows وأفكر و one of my biggest supporters بكوجير بركان غروس كلا تقلمي he knows he hates قات ونعبي ووجي لكن حلولي بلايدان بلايدان because واحد جرى حرق حرن a conflict of interest سكور حرن يا حتى إن خطرت هذا لا إن لقاها الله بنانك الله صليكو والله هبل با انترستيكا سكوله هبل لا ديارد داسوليه كان لا يسكل او كانو ليه هلكاس انو كو فديان وشيكين واقف ديال البرلمان قال هذا واخا قاد كان اسا كانسل وانا مسؤول قرار كان سيد هبل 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 when the right time comes I will say ان شاء الله shame on you والله ليك امدد كا غنصنسا ما تكن ستان انتظر ضروري غنصيغا واخ والبو امدد دنت دد كو جيرته ما دوسو دجسان You are a drug dealer. Mati, Missoula Somalia, Mati. If you are involved in any way, lazy kaga, diaradada, len kaga, commission kaga, at kakala tot kulu gleda, you are a biggest drug dealer, bata. You're not worth it, illu salamahata, mokalant. Marbana limanayna, okudu yurayin. Ilahi wa, nedile. Haba, ton morbi ihan chivinu yir, kalli hanka baha business ka. Like we are reality, reality. Oh yeah, right now, oh yeah. So, in my head, Berkeley, I'm scared of you for a week in Oradka. Midba, oh yeah, so in my head, you risk a anola. Other guy, you're a cat corner. And you are there, David Shari, you have to mobile window, Samsung Galaxy S9, that's also honest. I'm not going to sell it. You're a cat dealer. I'll come with a call for the day, Madiaradale, I'm a lacing cale, and I know you, 1, 2, 3, heavy CSE, well, we know Somali. Shame on you. Shame on you, big Miratati. Herbalba in Virginia, ragas digi u kaciyaan and I really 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 why not be careful noqda walking on the tight ropes nimankani waa libadeen niqaad cunaa igu yiri me all it takes for us will your commission garayna halkaas xamrado kamerada xunta la wareegay waxuu that's all it takes laakiin waxa san fahmin maalinkay umbay lacaysa maalinkay imana dhaafin karaan 5 minute kama soo hormarin karaan 5 tiny minute kama soo hormarin karaan maalinkayga jalla wa jalaal wa ii qoray inaan binto calaf aan qada dan tomorrow kule waxa la laa idil kar ama qaad ka ganacso ama drug dealer ho ama biggest hater ho and I will be there tomorrow waan muqdisho soo socda aan hargey soo socda qadid منكر بنتي دي حرام بخت ما تصوم عليه بك This is حيالها and sorry sometimes emotional one لكن حيالها
وحيالها سمتايم اسلها وي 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 ما هاي الصومالي كو لفه ملاعب ما هاي ما هاي قول لف سلنا على الرحال ما هاي ودي دي لعبة مومن تيغا سوكلا نينك رقا اسلها الو يان كهات عليهم كوان لكن إن شاء الله والله صبرايا إلهي وحي الله تشراك هو صبرا ودول قاطة ونقوصا وأسوغا بوشقرية سوغا بوشقرية سوغا إن شاء الله وصبرايا The day will come The day will come Mark my word at the Korban I think it was this studio. I can write here. Somali cable will get wagas mentioned in Somali channel bar. I'll can offer the inquiry. Mark my word. Mark my word. One day, inshallah, be in Milla, got the UK while I get your chindora. Alhamdulillah, well, had it. Mark my word again. Quadahai alcohol calachucha. Alcal lamachucha. As he has brachuchu. Baba, God days. God, one day, inshallah, Arkidona. Somalia ترى نف سنف حول بابي تدك لتك حوله لتك دح لغاليه لتك دقنك لتك أسلوبتي لتك فواحد كلية الفيريا وواحد كلية ويسكون رأسيه majority of Somali يعني كونفليكتي دقالي بسحق شيء بلا يبغون بس Somali ذكرنا حجرا لكن وواحد كلية ويسكون رأسيه No, I'm not talking about Islamic scholars. Islamic scholars that can علماء مرهرة يسكر راعين حاران مقطع إنه يعني. لكن كل علماء حتى يسكر راعسل إنه يعني مصيبة قرن وإنه على قب تقبان مسؤولين الدولة ده يسكر راعسل إنه يعني مصيبة قرن وإنه على قب تقبان. طب يا ليال ساسا هو بصور يبغى ساوى هاي. هي وزير أريمك جدد أريمك كان عافمات طب يا ليه بوهاي ستا. قاتك وأما سيبا قرن أباهن إن وحلا سيدك دك وحلا وقبط I gave him the tabella هو أخري Do you agree? Yes, how? The question is You share the tabella وطا It was a trick باهي مركو ساء أصورته أو لغو صوره هو قرأ إلاني You share the مرأي فيسبوك بليها قاتك وأما سيبا قرن أباهن إن وحلا وقبط أساقي با صورك إنتو كسو علياني In your face يا ذو شيء سامر، واتري، هل ما إنه فرتن أوف دم بنكو صورة، وهاكو قرن، وهان قرية إنه يهي قاتكو مصيبة قرن أو أباهن إن سدك دجا وحلاقة مصيبة قرن، يا ذو شيء، وكل عارنا يا دم تدات كي يدل كفيريز مذول بكتاب، هنا هل كي جو قلته سبع عدة وأي كتيرته دنت تدك يدلك وحول بكر إما إن دفاعي إلهي بعد كل هالشيء مقاطك ديار ذا هذا قصد الجنية مقالة مقدسية حاف مال والبي قبل والبي تلو والبي ميا دنت تدك يدلك كتيرته دنت تدك يدلك ميا كتيرته ما لنا ويد بعرف كي نيوز آيتم لقى صوت دوبي سنك يا برم مقالة ليرا بوراه علم ذو وملها كليه الدجال سمر والي جارين وملها كليه نيتشر كبد بادي وملها كليه دتك اسكتاي وحبت بادي وقارتي يو ديجانكي يجديه يو وحو الباب بد بادي الحمد لله وح إله الله وما هذي الله بدي يا رضا قاعد هاد كدكت مركز مين انت السوم تقولي وحنا هذا كفر حسرة ومركز قولك سرعة دي رضي ورسيني ما انت ناس دكتي ها انت وش هاد انا كفر حسرة وات حكوسه دكتي دراغا كوسه دكتي هل هو يورلا نفط كده عيسو ودي كل ما هذا ده نروب يجي له جين ميس وات حكوسه كده سمع على ده برام ومسؤول لن تسوي استع أربور كله على ما أنت كفر عشان أمرك ورئيس ديارد ورئيس إذا كسر دكتي ويك ساس على الله وين القناة يعني إن شاء الله وات وات ديارد قات كوك أنت دولار كقالتا كاتكتا هل قفل وما أقوله one person ديارد قات
oo dhig baxay uma ogola inay Nairobi si qaad we not sorry balle we not passenger man in diara we are here to take the mira money and go exactly sas ma oranya but that's what it is mashasi mark my word again مسؤولين تاسنا ما نشيل اسكدا دتك يفيدنادا يبلواتاد كو فيده waxay gaari doontaa dhibaatadaasi buurta calmado iyo nature-kii quruxda badnaa iyo buurii iyo badda iyo meesha iska galayeen in la gubo oo geedaha dhul laga dhigo oo qaar la siistay gaari doonta nabaad guur xataa inuu ku dhaco because drug dealers will do everything wax walba si ay daroogadooda u helaan Soomaaliya waxay sameeyeen yaa geedaha gubay yaa gatay oo geedii dalka yaa gubay qad baa lagu cunay it's funny you gub get bad qul get kariba gubtay get nin kala soo qaatay waad cuntay that's why Kenyatu transit bank ku aha lagu yiri meel lagu casuumay somar Nairobi tomorrow night no thank you wan ku yiri no thank you I'll never transit but she said how do you know maray because deep ولا دغالمان قفكي قاد كزورجيس حب وحدهن ميرا ذا جرين جول اوف كينيا جاد جيفن جرين جولد الهي بان سيجيت كاس عغارن او ذهب كا وحي نولا ميديا بيوري اول بوست فيديو غاس الكار تمن مر بس بوست وحي نولا ميديا اف يو بان ميرا ات مينز يو ار بانينج سعودي عربي او وير وي بانينج بترول كين ادونكم ولا فسن كرتان نكاس ماركاس وحي لا هادلي ودنك انجليز This is our given green gold. What are we doing? Has Sheikh Mahmoud been tabuji? But Uhuru Kenyatta for the first time in the country. Embarrassing, baby. I remember. I cried having his life. I'm not so glad. I remember, Allah, on telly, TV. Has Sheikh Mahmoud on Halin or on Willy Breast release his son or measure body him because he's tagging you. Wallahi, billahi, Allah. بوهور كياتي تويت غري فلوريس كان كميدا ساسا ايش هو هاي اي نيو ات ذا ميرا فلايتس ووز كونسوم اس يوزوال اس نورمال تومورو وي كينيا اولريدي وها كبلابمي ميرو ميش لا يراهو مشحرت وانو غيدين مركي دوركي بريو سومالي قاد كلا جوجي انت اي ميل غوبين هبا با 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 ها وحاجه وصوتان بان سومالي بحوك بان نغو سينا سادان دين وما بحوك با This is how much it meant to them. When usa binaya uhuru kayat iyo biti muuyo iyo ragaan oo ku anka ina darogadan difaacaan all of them marhaba wadaw dhan because them dadkooda iyo dalkooda ilaashanayaan xagee laga heela no bank transfer no didada imagine you bring me raj wano you take jawana dollar cash only in somali drug swap sasa la soo dhaafsanay marka sawal waxa la leeyahay ammi samayn laga baxaan you're drunk baba you're drunk baby yeah drunk what qofka drunk kana qof haya loogiye ka warqaba for his own safety's yeah balan uu sameeyay chuu ni sigarsin asaga iyo surrounderkiisa iyo neighborka waxa bal si uga warqabo looga warqabo adeer ciidama lagu korgeeyay adbaani salaamay raqadid ma la joogtan waxaan leeyahay tumor ma soo baxay hadii Allah idmo timing-ka iyo location-ka iyo transit-ka iyo details-kaas la isma si sheegayo laakiin inagu weyn is ognahay waa inoo muqdisho وينو هديسا وينو غوبا كلو ودان كاميرا ان شاء الله قول يا برباقا نيرجينيا ميلا جوكتان بقات كان ديده بان لي هدا ربتان اساقين اناد رعدان سوماليه هدا ربتان اناد اساقين رعدان سوماليه هدا ربتان اكونوميك مانتا دانا لغا هلي رئيس الوزراء دكتور بيلو وزيرك ماليه اينو اكونوميك بل كبعنت دقالها هاو كان يو كبعسا دقالها ماركا ديك بحيسي You're bleeding. That's a letter that you can call me. You are already bleeding.
alle ma Soomaaliya dad rabtaan inaad saagir raacdan oo adduunka la tartantaan daroogadan Ilaahay subhanahu wa ta'ala diiday xaraanta ka dhigay daay daroogadan adduunkii oo dhan mamnuucay daay daroogadan gaaladii tiri waa mamnuuc oo gaaladii gaalada la yeel bunahay tiri waa mamnuuc daay Ilaahay dartiis u daay waa xaraam buu yiri waxa san cunna bas kuwa ka ganacsado masuuliyiinta ku jirana waxan leeyahay A day will come. A day will come with the evidence. A doom can sort of dig it on. You bloody drug dealers. And Chabat, you have enough to know the card. Farah, that I can be an abu al unai. This is how many. Yeah. Barka, khair, you go to the Virginia, inshallah, I remember my own good idea. I'll be able to get on the salah. Like it is a life my inshallah malinki ga dhaaf may khair baa idin rajaynaya guuleyst aad iyo aad baad mahadsantiin waqtigiina aad iyo aad u mahadsantiin kumanaydina aw scrutinized waan akhrin doonaa waan qaarkii uu soo jawaab doonaa laqtiid waa diyaar taageero kaliya laaba walaalkiin baana in soo duceeyo please waan barayaa tomorrow safar baana walaalayaa isoo duceeyo inshallah dadalaya kal iyo lab dan iyo interest iyo wax kale aanu kalahay wadadii anigu aan soo maray oo aan ku soo jabay oo qodaha badnayd oo mugdiga ahayd oo fashion maid oo reerkii gilgishay oo dantayd iga hor istaagtay taas baan rabaa wiilkii yarkaa Soomaali yani I'm not legacy kale inaan never kale leave him grain ba lagaa wax kale inaan Soomaali u qaban karin laakiin taas inaan kala dagaal ducada igu soo kabo isoo duceey inshaallah isoo duceey qatartiisa iyo hirigtiisa iyo buuqiisa wataa Lakin somebody has to die for it. Qofa u dhinto baalka dagaalkiis. Dar Allah. Ilaahay subhanahu wa ta'ala wa munkar qoys duminayo aan ka reebnay Ilaahay subhanahu wa ta'ala baana weyn weydiisa jalla wa jalaluhu inuu miisaanka xasanadka igu daro. Munkarkaas haaraanta la reebay. Ilaahay subhanahu wa ta'ala baan weydiistay inta qoys oo kala tagto oo qarka u saara inay dumaan oo isu yimid oo islaaxu ka abuurmay oo caruurtoodii masaajidka geystay oo isu soo dhawaaday oo UK iyo Yurub joogay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ma kabriya inta yar tahayd oo firfircoonideedan ka geystay inuu iga abaalmariyo iyo soo duceeyay idinku ra insha Allah aad baan inii jecelahay horumarkiina jecelahay wanaagiina jecelahay qararacdiina necbahay marka is dhiibtaan oo dhahdaan oromaan na qabsanaysa ma jecli hankiina kor qaada gorgorkii ha noqonina aan sheekada ku bilaabay diiqiyada iyo digaagadaha inta laysa digaagga ismoodi hankiina kor qaada waa oromaan nama qabsan karto guryaha nooga shaqeynayaan labor shaqada loo dirayaa waa manpower nagu soo kornay annagiiba qaxooti ma diidi karno annagiiba adduunka daadsan dad yar loo yimid soo dhaweyno aan resourcekooda iyo manpowerkaas iyo aan ka faa'iideysano inshaallah aan gul baan idin rajaynayaa mar kale aan ku celinaya Soomaali haday gul rabto dhaqaaleheed ha cushato daroogadaas dulmiga oo hooyo Soomaali just now wa evening wa around 8 o'clock 9 o'clock Soomaali right now just imagine close your eyes indhaha isku qabo somewhere in Somalia hal ma laba ma toban labaatan ba laga yaaba ilaa meel yar ba saas hooy u ruuxaysa leedahay hadba biyo masaasad ku jira siinaysa wa ilmaas xanuun iyo xumad iyo wax kala ma haya wa abule ilmaas oo intiisa hadii la dhaho turjun yani translate gacha haysa ilmaas wuxuu leeyahay waa ware Soomaaliye aan haygi Kenya qaadatay This is Ilmaas, wariyaa Islaamo, war Soomaaliye, war aanahaygi Kenya iga qabta, wariyaa aabahay aawe, war aabo gacha ahay. This Ilmaan must be protected. Ilmaan dollarkiisa subax walba diyaaradda la saarayo, in isanka Ilaahay naga dhex abuuro Soomaaliga oo gaajada ku seexanaya. Oo abiis labaata ka dollar Kenya kuwa oo Christ iyo Christianity lagu fidinayo, church la geeyay magaalada Abuu waa And I'm behind her, like, and I have to share this with you. Because I would walk one thing. Big message we lay in. MashaAllah, add we. I think there was a. We ran. Kung of Wakujirti, Salajim Anaway, Hododi Jwai, Shakadid Belly, Sodayel, Sofrisi. Manuna, and other give ya. Well, I love a cat call the son of Sahafi son automatically. But it's Sodayel.
مساجد مركو وحولي not only audience سكان كون كقف اللي بهن اللي سيدي مساجد كحرقة كبح مكروفن هذا حبنجالد ونبو برودكاست كريا مساجد كلايف خطبة مساجد ك every baby every group على قدر جيسته one of the most powerful speech قمت يقوينه يقول يقوينه عن كهله I love عبدوا مركان أركي أبتونة تقول أنت الأكت هاي that كان أندرسي أو أن ويك لتشوقي أو أن حبلاق أن كوضي ريبود من مذوذي يلا أركي يا قبل الله لحدد هب يعني وحال يرهدا ترينينج وحان سميه سي مركا آد انجيج جريني سي أودينسي كاغا أنت آدن هذا الكاغا فرن أما آدن سبيتش كاغا تشيد أرطا you have to evaluate وأنا أتقيمي سأودين سيجاقو سيدي وحكو فهمان ما كفتل إيه قبي إيه بوي تريبي جعليهن ما موحاد كمرتا سوغان إيه هاسو إيه تشيك أتشيك أتشيك موحاد أشكتا حديث إيه واتصالة وترينينج أن سمي how to engage with the audience ماركا ونوصو فكري وحان إرنيو عوالو فرصدا وين بعد هايستا محاضرة وين الشيخ مصطفى حاجي إسماعيل المتيد والدينية الآدم مكلا اللي قرتيد لبدا حديثي صدح الآيات صح في الدنيا حتى يكلم عني ضيق غض أوره السبب وفكتح وحين قرر سال مركا سبيتش كي قاد يهام كيسي اللي بعتاد وح يوش ولا مرة بينا نشاهد وحن سوحك تي مركا نن كينياتي وهل كان إرجدي وح كم دها كيني صدر ستي و انجليز كي يميد 2014 2014 نينكاسو هذا الكيسي واحد كم دا وحو لها اللي قد اللي يرادو advisor consul وحو قد اللي يرادو advisor consul misuse of drugs اي home affairs committee قد اللي اسكود داري و اللي يرو وربل لغيست اللي من كان ارقداي لو يميدو ربا انان بحل كان لجوجين نينكي وحو قد دا we are part of the commonwealth we are God abiding people we are Christians in Kenya, we learn our livelihood depend on this. Not only we eat the money, we are also 5% of Kamida Christian aid bansina lakta and God care. We are spreading the word of God. See, what so? Nika speaker kai okay, metele yuhu rebe in Greece kuber house of dinahan no we lia and no one for me. And I'm gonna host one kale, yes, can lay some kujira. شكراس anyway نكاس speech كيسي بعد عبد واغلطي وحال إيرها عبد واق وغاد إنتي ناس ما أنت ماشي جوكتانا مرقاتي إيجا نكي أن هراء وغينو وما أجد أن هراء وغينو ما بأجد بأتكم الهيد لكن نكي ما أنت فرينتان قارتو وغو قاد كعبد واق لغا قادو لعقت عبد واق لغا أروريو tobankii dollar oo bixiso 2 dollar oo kamida waxa lagu fidiyaa diinta masiixiga waxa lagu dhisa kaniisado waxa lagu daabacaa bible reecabu waaqo ogaada aan meshil yiraahdo gobolka meeru meel dhana kaniisad yaro gaaban ba ku taala waaq church ba la dhaamaan oo maxaa lagu bixiyo markii la yiri waxaan iri abu waaq lacagteeda ba laga qaad dadkii madaxay gacantooda saartay waxaan sheegayo وارون وريفرنسي وحن سو قادنيا نينكي ييري لعقت ان قادن هلكاس كدوليا لكن حوغا يعني وانسي اس كامبينر حوغا وانسي واق تشيرش وحن لان كان سي سار this was the most effective mail on antago islamalki ba waxa dhaartay dib ugu noqday moog waxa dhaartay waa wara إله يا رب حاتري إله يا بانكو اسمعي إله إله يا رب العقد هذا كان يسلك قدسه وهذا أنا مديت مسيرة عفافية مزاجك كمان مال عن مرام ويوي قصده مثل يا إيمان مثل عنا يا إيمان أنا يا رب هذا يعطينا سبعة عنا ويجي مرة عنا أنا الدين فافين كور يتبقى كله it was a powerful bit powerful بركة وحن كوادا كوكيل لينك الصومالي وغو اسكده iskada en wax kale waxaad ka qayb qaadataa ninka qaadka cuno every day waxaad ka qayb qaadataa inaad fidisid din masiixi oo kaniisada dhisid ilmahaaga iyo gaajaysan wiilkaaga iyo hooyasa ku hays hadba masaasad biyaasiin suuq aba imaanay xagee masaga soo socdo
ونفر برفش في اللي كان أنا قاعد كتير جرين ويدي بيأدي أمبا كلا دورين ما هني أنا قاعد كتير جرين تلفت جدا ستولي كوا لفر لي أنا كدرنا إني قاعد من الجراء يوم الخاتي يو كي يوروب كوا لفر لي كدر وبولين كسعودا أو هدي الله ما حاسك يسوع على حلال برأي هذيك الغلو ما قاعدين كريا سكح على جاهز تا أما هناك تن تلفن بدنا كاسولين رجس ليس كده أروى نورس يا أروى الله قاعد كاين لنا حاسك يسوع قدامي مركو حال الله ورمال ما ريال الدين تمسيحي على الفافل مقال العابد واق سيدي ولي إلهي حتى وانا تجي دونا دي سير إن شاء الله وحكسر تبيلا وحكسر مقال هذا لحظة ما هد بشير هدو جوجو وري ما هد بشير صور كيس ودر بنك ورا الله مر له هو كان صور لحد يقولي به تبيلا وحكسر مقال هذا لحظة دوينه وفرجي سودا أفرت نعم وقرية من أهل خيرة تبيلا هسبحي فنك يسبحي برينتك أتجي دابعي وينك يبكشك أم مبحي أنو الرياضة إيو قاعد قرن ولالك عاو ولالك قاد كعنو أكسونو العقد قاد قاد ككل عنتو واحد الغوفي ذي الدين تمسيحي ناشن واحد كسر قاد يكني سدي بس أكسورة كيلت شاد يكني سدي ساس كروس هي عودوا قلنا ساس أوفيريا وري إلا ما تلف وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك يا مركا we will do we will وحول بق ومعقولة وبصب بلا والشقينا يا كان بين لكم و و ومسكح لها سيد اللي بدله يهود واحد صار الله سقى طبعا كاذبين ويا ضالمين وحيد لهان بنت كوع العلي بنت كوع العلي إلى إدات كورونو قاتان كوع العلي جس سيد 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 إلى أمتد لقوة كبا كورونو قاتان وانا نوام مغلا أنا نوام مغلوك لي أنا بنت كوع العلي مني رمت أي حق أي كوع العلي لنا إلى أقول لقضة وحلا قفانا الحمد لله هنا الحمد لله هنا ماشي وهذا مريض والله ولا سكعاية ولا سكد عيدي أنا قاتك قاتك أنا قاتك ريالك حافظ حمارة أبا يلا شكس يا أخ أذيك اللي قاد قاد بخاسوروي ما إيمان كرح ليد بيجيو هل كان كان إيو ديس ريستورانتي دا أمين كل واحد جوي إيو ما مسوي كل كار سباجيتي هاوس إيو دي تا تاي ما لها عيال بسلفي كسر ما بيرت أنا بطيء ما إيمان كره من قاد عنه نو أنا غاب حواليه disgusting This is why you glin. This is abuana gabi. This is muhadir. Wahano dal merkli sugi. Adi gana. Thasar kusog gabi gabi ni yai. Adi gana. Walal hadda idawa ni yai. Kakeb kado sbedel. Simply wa nimat ilahin siwi. Wahano hadda an harfariyo. On internet. Sa iso wadi gisan. Kakeb kato gabiya. أو قرأ أو برامبرة أو دعائية أو أولاستحية أو وحول بام معقولة وش هيك دتك وذن كحرن أو أذن يعني هل قلي وقتي هل سكت دعائية come on guys the change وقف وقبل ما لكن الدنيا لم بقدين كرا come with me صرع الباري على قوليني حرين إيش هي وتشبيني انت اصلا اللي قلت لي الله سبحانه وتعالى وان كبر يا وخي خيره وانا هلكا عاو كشغي انو ميسانك حسناتك يو درو وخي دنبي او ايغا تغينا وخي دنبي او ايغا تغينا الله سبحانه وتعالى انو ايغا دافو اذن كان عاد بعدك ما علينا وقتين اي لاف يو سوماليا هنورات فيقا دينو حنلا سي من ليد ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله